waxay isugu marxabeenayaan dhameysashada safarkoodii waxbarasho. Waa laba sheeko oo isku lifaaqan quseysana, laba hooyo iyo laba wiil oo ay dhaleen oo mar qura ay ka wada qaninjabiyeen iskuulka hoose dhexe sare ee Tabaarak, muddo saddex sano ahna wada fadhiyey hal fasal. Imtixaankii dowladda ayay qayb ka ahaayeen wayna ku baaseen, waxaana ay ku rajo weyn yihiin in waxbarashadooda ay ka gaaraan heerka ugu sareeya. Hooyo Xaliima Xasan Macalin Maxamuud oo dhalatay 1983, muddo 10 sano ah ayay ku jirtay waxbarashada, saddex sano oo ka mid ah waxay isku fasal ahaayeen wiilkeeda oo lagu magacaabo Cabdullaahi Yuusuf Cali oo dhashay 2003. Hooyo waqti dheer wax soo baranaysay baan ahay. Waxbarashada waa ogtahay duruufaha ku xeeran iyo dhibaatooyinka maanta Muqdisho ama Soomaaliya, waa ogtahay dhibaatooyinkeeda iyo duruufeedu inay iska badan yihiin. Hooyo duruufo badan ku xeeran yihiin baan ahay. Alxamdulilah, sanad walbana maxay haydee dee awlaad Ilaahay siinaya oo gaab galaya. Laakiin hadda tan aan ku guuleystay oo maanta aan ku guuleystay oo aan maxay ahayd miraheeda aan guranayo aniga wiilkayga aan isla qalin jabinay, waxaan soo bilaabay 2018 bisha 9-aad baan soo bilaabay oo dugsi sare aan ka soo bilaabay. Maxay ahayd waayo dhowr jeer baa form 1 aan ka haray oo haddana form 2 aan ka haray. Marka waxaan ka bilaabay maxay ahayd waqtigaas aan ka bilaabay. Waxaa muddada 10 sano ah oo ay waxbarashada ku jirtay la ku faakacaysay hawlaheeda waxbarashada, maareynta nolosha qoyska, iyada oo gelinna shaqaynaysay gelinna aadaysay waxbarashadeeda, seygeeda iyo walaasheed ka weyn ayaa ku gacan siinayay intii ay ku jirtay safarka waxbarashada. Hooyo Xaliima iyo wiilkeeda waxaa ka dhexeeyey hal boorso oo ay ku ridan jireen agabkooda waxbarashada. Tan la yaabka leh ayaa ah in ay wada keeneen hal natiijo oo imtixaanka dowladda ay kaga gudbeen, sidoo kale iskuulka Al-Cimra oo ay ka wada barteen luqadda Ingiriiska iyo maadooyinka cilmiga kana qaateen shahaadada diploomada, ayaa waxa natiijada imtixaanka ay ahaayeen kuwa ka siman. Ani horta inay waxay iga dhigneen inaa hooyadii wax la barto dhiirigelin aad weyn iga dhigneen, because of markay iyada ay 10 micnaha guriga hooshiisa heeso kale iyo mise ciyaalka ay habeenayso waxay dhihi jirtay wariyaha Cabdullaahi oo soo kaca 10 akhri, ana marka saas 10 ku akhrin jiray, iyadana markay aan micnaha 10 ka maqanto oo kale mise ana maanta maqanaa xanuunsanaa oo kale, maalinka ana xanuunsanaa iyada ii meerin 10 igu celin jirtay oo ii akhrin jirtay wixii dhaafay wixii iyada iga dabageen jirtay. Marka ani iyada ay maqan tahayna ani ana ka dabageen jiray. Geesta kale, Saaro Sheikh Cali oo dhalatay 1984 iyada iyo wiilkeeda Maxamed Duran oo isna dhashay 2004 waxa ay qayb ka ahaayeen safarka waxbarashada oo ay ku wada jireen Hooyo Xaliima Xasan iyo wiilkeeda, waxayna ka qalin badasheen iskuulka Tabaarak iyaga oo ka gudbay imtixaankii shahaadiga dowladda ee 2020-2021. Waxbarashada waxaan kusoo biiray adiga muddo fog oo aan juhdi badan soo geliyey, maadaama anigu waxaan soo bilaabay adiga markii hore yaraanteyda waxaan uga baxay iskuulka dugsi dhexe, uga baxay dugsiga dhexe yacni anigoo weli shahaadada qaadan weli aan ka baxay oo yacni shunaya kale iska galay. Markaan ka bacdi aan dib ugu soo noqday iskuulkayga maadaa ka gaadhay Tabaarak, aan aydkii haddana ka galay kabacdi bacdin waxaan ku soo biiray 2016 aan ku soo biiray aydkii aan ka qaatay. Aydkii markii aan qaatay bacdin waxaan sii watay baankii maxaa lahaa fonforkeygii aan sekretariyan dib usii bilaabay sekretarigeygii. Alxamdulilah, wuxuu ii bilowday 2017 ilaa hadda. Wiilkayga waxaan isla jeen qaadnay fasalka form 1-ka isla jeen qaaday isaguna 8-ka markaas soo dhameeyay. Sidaasaan iskuula soo biirnay, yacni iskuulka lu kasoo ka dhiganay 8-ka waa kasoo bedeshay. Waxaan jeclaystay inaan aniga asoo isku fasal noqono, iskuulka isla dhigno, aan isku meel aan noqono. Markaas kabacdi iskuulkeeda aan ku biiray waxaan isla baran jirnay, waqti badan waa wada qaadan jirnay, because macnaha dadka marka guriga iska wada raacaan ay hal meel wada aadayaan, ay 10 wada qaadanayaan, ay hal macalin wax u sharaxayo, macnaha waxay u tahay macnaha dad isku dhow inaan nahay. Haddana saaxiib baqaasee waa saaxiibkay koowaad hooyadeeda oo saaxiib kale maleshay waa saaxiibka aniga khaaskiya. Waxaana jeclaystay inaan waxbarashada heerka dugsiga sare aan u dhameystay hooyadeeda macaan.
سهرش علي وحا اي كغد وانتها يا حليمو يدا اي سيجي دا وا اي كلتاقين نلاش قويسك اي تن واحبرشادا يدا اي مسول كاهيد كليا وحا كوغا عن سينا يو والالكيد عبدالله يوسف اي محمد دوران ليرقلين تا اي كهل يجرين والدين تودا اي كدك تاي النتيجة وناكسان اي كاكن سادان امتحان كالدولادا حانارك يا والد ده هيا لانو قيقو انت واحبرشا قدرو عنو عن قلاس لفرليو عن ميلتشوغ وان اقاد دا الكيسو صدو احا هادنا مركي او هادو كالات لعي اما بوندوين ليتا او كان صدي ده هيا لانو قيقو ووفيعنا والله عدالد مچرتو اهل محايا هيداي وصدو قد دالي تري الهي باقا وحبو برنا يمانو البو اجر بوقاق وقادن شر بوقاق انو قاط مهي ماها لكن مهي موحاه انو وح اخر يقفكو عشر هذي لسي يكون نقضو sometimes oo accessiyada markii la siiyo ku noqdo muraajiciyo ardayda wax la akhriyo arday kale walaalkiisa oo liito wax uu akhriyo faa'iidadu way laakiin buugaag qaato ma aha muhiimad waxbarashada waa furaha nolosha mana aha mid laga weynaado ustaad sharif maamulaha iskuulka hoose dhaxa sare ee tabaarak ayaa shabeel uga sheekeyay heerarka waxbarashada ay soo mareen labadan waalid ka qalin jibiyay laba maamo iyo aruurtooda een runtii waxa ahaayeen dad aad dadaalkooda u fiican yahay maxay ahayd wayna ku aflaxeen midkii dugsiga iyo midkii qarankaba marka waxaan leeyahay hambalyo maama saara iyo maama xaliima iyo wiilashooda abdullahi iyo maxamed duran runtii waana arin qof kasto oo ma waalid kasto oo farax gelinaysa inay ku dhiraadaan inay wax barashada sii wataan zakariya ahmed muuse tv ga shabelle muqdisho bankiga premier waa ay iska diiwaan gelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha wax barashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguuna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet